dalka Morocco waxa loo imada guur hadda waxaan taaganahay guriyaha dalxiiska aan u jaaray mid kamid ah niman aan ku daray gabdho oo ilmo loo dhalay oo guriyo iibsada jiray meelahan degan salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh ku soo dhawoog jeenkii geed saxan waa silsiladii Morocco gaar ahaan hadda waxaan joogaa Marrakesh waxa la tagen Cabdiraxmaan oo ku soo guuray dalka UK hadda degan magaalada Marrakesh Cabdiraxmaan ku soo dhawoog jeenkii geed saxan waa hay jeenkada ku dhawaa okay waxaad degtay hadda qarya siyaasiya meeqa degtay waxaan deganahay 2014 ilaa hadda Morocco markii ugu horeeyso nimid waxaan degay Agadir 2009 laakiin Marrakesh waxaan deganahay laga bilaabo 2014 2014 ilaa hadda meeshaan hadda aan joognaan deganahay oo qarya siyaasiya ah Marrakesh waxa ka soo guurtay Ingiriiska xagana ayaa degtay sababtuna waxaan u soo degay pension baan ahay maadaama aanan Kenya iyo Soomaaliya aan gaari karin ay iga fog tahay safarkeeduna dheer yahay meeshaan oo ii dhow ayaan soo degay kana aroosay waana deganahay muddo waagaag ogtahay Morocco comment badan baa soo qoreen xagga YouTube-ka oo dhahayaan dalka Morocco waxa loo imada guur waliba waxa u imada dadka muslimiinta warkaa maxaa ka jira aad iyo aad waa yimaadaan Soomaaliduna hadda ayay aad ku soo bateen ilaa 2018 kii ayay aad u soo bateen Soomaalidu iyagoo ka kala yimid Soomaali galbeed Kenya Middle East Europe kuwa ka yimaada dad badan baa ka aroosay kuwa East Africa ay ka yimaada Middle East badi way kaxaystaan laakiin kuwa kale badi intay u joogaan kuwa Europe ma reer kama wataan Middle East iyo Kenya ayaa dhama reer Europe miya aad iyo aad barke ma wadan karaan barke shuruudaha Europe yaa la waxa weeyaan in qofku intaasoo lacag inuu sanadkii sameyn karo oo ku qodan kara reerkiisa ka yaray sameeyaan Soomaalidu badidood marka ma wadan karaan marka in inta ku hayaan ayay ku qasban yihiin oo hagaag qofka hadda imaniya guur yaani ma adag tahay inuu helo gabadh Moroccan madama luqadii dadba ku soo koray Soomaaliya ka badii qurbihii tageen ma qaran carabiga sidee guurku waa sidee u fudud yahay guurka Morocco guurka Morocco aad u fudud yahay laakiin shuruudaha yaala ayaa aad u adag oo waxa weeyaan qofku inuu single yahay hadduu xaas leeyahay inuu xaaskiisa ogolaansho ka keeni karo warqada dambi la'aanta inuu keeni karo warqadiisa dhalashada originka oo citizenship ka ahayn inuu keeni karo niman aan ku daray gabdho oo ilmo loo dhalay oo guriyo iibsada jiray meelahan degan mid kale kuwa aan wali iyadana English baran isaguna Carabiga baran oo dhaqmaya oo ilmo isu dhalay oo mobile-ka oo isu dhiibaya ayaad arkaysaa oo si kale isu afgaran karin miyay jiraan familiya Soomaaliya inta soo guuray xaasas badan oo Soomaaliya jooga nimankoodu qurbaha ka shaqeeyaan siiba Ingiriiska ayaan anagu inta u keenay iqaamo u sameeyay guri contract u sameeyay sharcina u qaaday saddex waa la kaxaystay oo Ingiriiska loo kaxaystay wali waxay la degan xaas 2018 yimid ayaa wali ila degan oo ilmahoodii qaarkood ay daaril quraan u jiraan oo waliba British citizen caruurtuna yihiin intaan ila degeen ilaa 2018 ciyaalkana iskuulka Afrasiisba ku bartaan mise Carabiga ku bartaan maya daaril quraan kuwa jira Carabiga ku bartaan iyo quraan waa xaafidul quraaniin markaasa diinta wax kale laga baraa laakiin caruurta private schoolka iyo kan dowladdaba ugu horeynta elementariga waa carabi kaliya iyo xoogaa ingiriis laakiin intermediate markii la galo ayaa faransiis loo dhigaa meeshu degay Cabdiraxmaan طبعا حافظ هول بادريس بي ليده حتى كان او كلا اس 2 بكو قرن اس 2 وكا قولي سو ميد كميدا قوليها اي ربا اي قيمة هو اي ميسا او قوليها سدو ايكي هاي دو قوليها ما راك شينا بعد ما هو قدود هدا وحان تاقلنا هاي قوليها دلحيس كانو جارة ميد كميدا انا دي لعرقتان قدوها وذقلي هنا هدا قولي بوحوكا كوبان يا هاي kushiin kookana musqusha martidu isticmaalaysa ambasaaradda marka joogtaan oodan u baahneen qolya guriyaha kor musqulahooda markaan sii dhaafno waxaan inta ku yaala laba salooto laba fadhi oo maalintii dhan ama habeenkii dhan aad joogi kartaan TV aa ku jira waxa ku jira air condition marka qaboobaha kulaylahana waa heater saddexda qolna saane kale yihiin kan koobaad waa qol iyo masquuli shower kan labaadna waa qol iyo masquuli shower kan saddexaadna waxa weeyaan qol iyo bath iyo masquul taraasa korona waa leeyahay marka
وحي إيجاركو نكو حرين هاي وقتك سمركا إيا وينتركا حليق أوكالية مركا مرمر بيقارتا بغل يورو هبينكي مرمرنا أفرطن يوري قارتا طبقة كوب هذا أقود بدونا وعكا فردكين لو فرد يماشا كيالا إنا بعادي ماها مقراتي بلاهان وأوكالي سنكرتا دادك دونين في أمريكا سوديتيان هل قلوية مسقوشيسة أرماجدسي مكيفكا وعكا طبقة لوادنا كنوية طبق لوادنا وحو كيالا سيدو كلا لابو أنفيريو لابا سرير روت مسقول يار ما جوين كيالا طبق الصدحات سيدو كلا وحولي هاي قل قل كلا وميقى قل مركا فرديق الله ووين صدح دا طبقنا حو كيالا كان أقول قرح والله ما ركتا وحو كيالا لابا الدكان يشان مغايدوضا لقاء ديقنا يهل الدكان وخضار تأيبية إلا لحساة الدواء صاحب النمي فرنيهين مركا عروسنا هدي هبين كي بنان كوصو بحان الباب كورا لقاء وقلان ما إنك بحان ميشان كوضا عياران إيغو ودما كالي قدسان كيمن كو هولنداس كو هادلايا كو فرنسيس كو هادلايا كو جرمان كو هادلايا كو نرويج كو هادلايا كو إسويدش كو هادلايا كو طلياني كو هادلايا كو ودما كالو عربتا كيمن ويبدين مركا وميل ساسا تقن هاي كسو دوادا إن شاء الله قريها نوحا وكرسن كرتا مال انتيا دارتين أما بيل أما سند مروبوحا وشومان سند كا أيا وشومان طبعا داد بضان مراكش وحي أسو ديجين يوروب تو مراكش وحو كرسات لاعتن دورا ستي تون دورا صدون دورا باقينا كتون دولار دي داد بضان وحي دهين محا او تيجي يا كينيا كنافر بغولا دولار أما كون دولار تيجي دا سيدو كالو حولي هاي قريها مساجد أنا توصو واكا مساجد كي حكا سوكي أنا مسجد مركا طبعا صبحنا وتكرت المساجد جمعة وكتكن كرتا فأعدد ولي هاكا مسجد كما الله أنا توصو كوريها نوردن تتكمشي دقيقين وين باركن وهلا هذا هاي محمى